gudoomiyaha golaha AU ee Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa walaac xoogan ka muujiyay xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, taasoo bulshada caalamku ay ka walwalsan tahay inay saameyn ku yeelato deganaanshaha amniga ee dalka. Gudoomiye Muuse Faki waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo xakameeyo xiisadda siyaasadeed ee ka jirta dalka, waxaana si gaar ah ugu booriyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay si degdeg ah u furaan wada hadallo iyo wada xaajoodyo dhab ah oo dib loogu soo celiyo wada shaqayntii mas-uuliyiintan ka dhaxaysay si meesha looga saaro xasaradda siyaasadeed ee dalku wajahayo. Waxa uu xaqiijiyay in Midowga Afrika oo mar kale ballan qaadayo inuu sare u qaado taageerada uu siinayo nabadda waarta iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya si dalku u gaaro horumar isla markaana loo hirgeliyo geedi socodka doorashada socota. Midowga Afrika oo dalka ay ka joogaan ciidanka magacooda loo soo gaabiyo AMISOM waxa uu ka mid yahay bulshada caalamka ee aadka uga walwalsan xasaradda siyaasadeed ee 72-kii bishan ee ka qaraxday Muqdisho, isla markaana u dhaxaysa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo dhinacyada ugu baaqay in ay xal waara u helaan xiisadaasi si aanan saameyn ugu yeelan geedi socodka doorashada dalka. Inkastoo Midowga Afrika uusan si rasmi ah u caddaynin mowqifkiisa ku aadan cidda dabada ka riixaysa qalalaasaha siyaasadeed ee soo laalaabtay ee Soomaaliya ay wajahayso, sida mowqifkooda ay u caddeeyeen dowladaha Mareykanka iyo UK oo ka mid ah dalalka caalamka ee taageera Soomaaliya. Xulin Cabdi Siib, Muqdisho. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.